cambe. Kartoon cambe ah. Waxaan soo gadanay kartoon cambe ah. Waxaan ka soo bixinay 72 shilin Soomaali. Waxaan soo gadanay kartoon cambe ah, waxaan ka soo bixiyay 72 shilin Soomaali. Waxaan ku jida 6 kilo. Hadaba su'aashu waa halka kiilo oo cambaha waa imisa qiimihiisu? Halka kiilo cambaha waa imisa qiimihiisa? Halka kiilo cambaha waa imisa qiimihiisu? Waa in aan isweydiinaa kow qiimaha. Qiimuhu waa imisa? 72 shilin Soomaaliya. 72 shilin Soomaaliya wey qiimuhu. Marka 72 halka igu qoro. Labo. Waa inaan isweydiinaa waa imisa kilogram? Kilogramka meesha alaabtan soo gadan qiimihi waa haysanahay. Waa imisa haddana kiilo? 6 kilogram. Hagaag. 6 kiilo halka igu qor. Marka hadda waxaan helnay qiimihii oo 72 ah iyo miisaankii oo ah 6 kilogram. Hagaag. Waxaan raadinaynaa waa maxay halka kiilo inta uu joogo ama uu ku fadhiyo. Waxaan dhahaynaa 6-dii oo aan soo qaadanay 6 kiilo aan 6 ka soo qaadanay waa isku qaybinaynaa hadda. Calaamadii loo qaybiyey 7, 72 iyo 2. Hadda marka 6 kiilo ayaan waxaan u qaybinaynaa qiimihii oo ah 72 kiilo. 6 kiilo oo ah miisaankii oo 6 kiilo ah, 6 kiilo weeyaan halkii kiilo aan raadinaynaa. Marka 6 kiilo oo loo qaybiyey 72 shilin Soomaaliga ahay. Calaamadii waa ka tagnay, u qaybid markii laga shaqeynayo. Inta badan calaamadii waxaa si lama sameeyo, sidaasaa la isku qaybiyay. Hagaag. Marka waxaan dhahaynaa 6 loo qaybiyey 7 oo qaybsanta. Marka maxay u helayaan? 1. Hagaag. Waxaan dhahaynaa hadaba 1 lagu dhuftay 6. 1 marka lagu dhufto 6 waxay la mid tahay 6-deedii. Koodu waa isla inteedii. Marka kadib waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa. Hagaag. Kadibna waxaan sameynaynaa marka hoosta ka xariiqno step-ku isbedelaya, step-ka la tangelinaa oo waxaan ka dhigaynaa hadda looga shaqeynaya ka jar. Waa la kala jarayaa. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 7 oo laga jaray 6. 7 markii laga jaray 6 waxay la mid tahay 1. Hagaag. Haddaba 6 loo qaybshay 1 uma qaybsanto, waa 6-da weyn. Marka waxaan la soo degaynaa 2-daas, waxaan keensanaynaa hoos oo waxaan ag dhigaynaa halkii. Waxay noqotay marka 2 iyo 10. Haddaba marka halkaas aan marayno ayaan waxaan sameynaynaa hadhaynaa 1 iyo 2 oo ah 2 iyo 10 loo qaybiyey 6. Marka bal aan isweydiino 6 lagu dhuftay 2, waaw, 2 iyo 10. Taasaaba toos u leeg, waxba kuma soo harayaan. Hagaag, mahadsani. Waxaan dhahaynaa marka 2 lagu dhuftay 6 waxay la mid tahay 10 iyo 2. Hagaag. Yani fiican baan maraynaa marka. Kadibna hoosta ayaan
كحريقينا ما شاء الله كدي بقى وحن سمينينا هذانا علامتي لك تشرحيها نو سمينينا اللي وان كلا تشرحينا مركاني وقيبي دو مرنا والس وقيبيا مرنا والس كلفتا مرنا والا كلا تشرح حقيقي على هنا لابو لك تشرحي لابو وحي لمتاي إبر مركي لابو لك تشرح لابو وحي لمتاي إبر حقيقي كو لغا تشري كو وحي لمتاي إبر حقيق حتابا حساب تنوصو حدي وحي كودا ماتي إبر إبر مركا من هدوا حساب تاني هراء مالي حتابا جواب تنوصو بحدي وا حال labo ama labi iyo toban hadaba hadawan helay jawaabti oo waxaan leenahay jawaabtu waa halkii kilo oo anbaa waa labi iyo toban shilin Soomaali ah ayuu noogu fadhiyaa ama noo joogaa ama nare joogaa qiimihiis halka kilo wuxuu la mid yahay 12 shilin Soomaali ah hagaag